Sadio Mane oo badbaadiyay sharafta kubadda cagta Afrika habeenkii AFCON ee qarka u saarneed fashilka dhamaadka koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON wuxuu ku sigtay inuu noqdo mid ka mid ah dhamaadadii ugu murugada badnaa taariikhda kubadda cagta ciyaar loo sugayay xamaasad iyo farxad ayaa isu bedeshay muran jahwareer iyo xaalad halis gelisay sumcadda tartanka oo dhan wax walba waxay u muuqdeen kuwa caadi ah ilaa daqiiqadii 91 markaasoo xiisad lama filaan ah ay ka dhaxdhalatay garoonka ciyaartoyda labada dhinac ayaa bilaabay dood adag go'aamaha garsoorka waxay sii hurunayeen muranka Ashraf Hakimi ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii sida cad u muujisay carada halka Senegal ay la dhacaysay cadaadis xoog leh xaaladdu waxay u wakeed mid faraha ka sii baxayso Dias ayaa qalad sameeyay Senegal waxay u muuqatay koox daalan oo niyad jabsan taageerayaashu waxay ka baqayeen in ciyaartu ay ku dhamaato fawdo taariikhda gasha laakiin daqiiqadaas mugdiga ah waxa masraxa soo galay hogaamiyaha dhabta ah Sadio Mane waxa uu bilaabay in ciyaartoydu uu dejiyo dibna uu abaawulo kooxda hadaladiisii iyo degnaantiisu waxay bedeleen jawigii garoonka Senegal waxay dib u heshay kalsoonidii markii rigoorayaashu ay bilaabeen Dias waxa uu isu dayay kubaddani penaltiga ah balse waa uu qasaariyay ugu dambeyntii Senegal ayaa xaqiijisay guusha waxaana habeenkaas la xasuusan doonaa in Sadio Mane uusan kaliya ku guuleysan koobka balse uu badbaadiyay sharaftii iyo mustaqbalka kubadda cagta Afrika tani waxay ahayd cashir muhiim ah in hogaamintu aysan ahayn xirfad kubadda cagta balse ay tahay mas'uuliyad lagu ilaalinayo quruxda